adayumaadsanyahay waryahayga maxamed xuseen oo warbixintaasi faahfaahinayay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in dalka Imaaraadka Carabtu duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana Imaaraadka Carabtu tababaro dhinaca milatariga siiya ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaba in Imaaraadku dalka Soomaaliya uu duulaan ku soo qaaday waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin, oo barta Twitter-ka uu ku leeyahay ku soo qoray in dowladda Soomaaliya ay erido safiirka Imaaraadka u jooga Muqdisho haddii caddeymaha lagu helo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Faarax Macalin ayaa sheegay inay caqabad Carabtu ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Haddaba warbixintan gaarka ah ayaan ku eegaynaa. Imaaraadka Carabta 30 sano ka hor waxa uu si dhow u rajayn jiray deeq gargaar ah oo ka soo gaadha Soomaaliya. 27 sano kadib, isaga ayaa ka mid noqday kuwa caawiya Soomaaliya. Dhinacyada milatariga ayuu galaangal ku yeeshay. Ciidamo ayuu ka qortay Muqdisho iyo Puntland. Jubbaland ayuu iyana ka taageeray qalab milatari. Xeeldheerayaasha milatariga ee Soomaalida ayaa sheegay in tani tahay mid Imaaraadka Carabta uu ku curyaaminayo dhismaha ciidamada Soomaaliya, laakiin dhag jaraq looma siinin. Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in waqtigan Soomaalidu ku baraarugtay hagardaamada wadamada Carabta. Soomaalida marka arrintiida wadda wadamadii soo gaaray wadamada Carabta marka waxay ku qanciyeen Soomaalida inay ismaysay ka baxaan dagaalkan ay ku taageeri doonaan, ayagoo marka ugu dar leh in Soomaaliya dagaal xun ay geliyaan, oo marka yacni Soomaaliya xiligaas xili dowlad adag bay ahayd, oo macnaha haddii Soomaaliya saas ku socoto oo nidaamkan dowliga hadda kusocdaan ay ku socoto, yani amniga haystaan ay ku socdaan, yani dowlad xoog badan ay noqonaysaa, oo marka khayraadkeeda u diyaartay inay lasoo baxdo. Marka ma doonayan, maadaama Soomaaliya meel istratiiji ku taalo, ma doonayaan in khayraad Soomaaliya lasoo baxdo, ma doonaynin in degadaha Soomaaliya ay shaqeeyaan, ma doonaynin inay Soomaaliya dowlad xoog badan noqoto, ma doonaynin. Marka waxay dabada u riixaan marka dagaal inay geliyaan, ay dhaan kanaga anaga la jireyna, anaga hil hoobad fidineyna, dagaal mushin ka qorshaha baa bedelina. Soomaaliya dagaalka way gashay. Imaaraadku waxa uu xoogga saaray inuu gacanta ku dhigo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wuxuu heshiisii la galay Puntland iyo Somaliland oo uu la wareegay maamulada dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo qandaraasyo heshiisadaasi ay 30 sano gaarayaan. Waxaa kaloo heshiisadaasi ku cad in uu la geli karo heshiis kale dowlado uu arko inay kordhin karaan wax soo saarka iyo kobaca dhaqaale ee dekedaha uu la wareegay. 19% ayuu Imaaraadku ku wareejiyey dekedda magaalada Berbera dowladda Ethiopia. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Faarax Macalin, oo arrimaha Soomaaliya aad uga hadla, ayaa qaba in tani ay tahay mid Imaaraadka iyo wadamada Carabtu ay ka xun yihiin iftiinka dowladnimo ee Soomaaliya u soo baxay. Waxa weeyaan nin jaajuus ah oo khaa'inul wadan ah oo wadan kale oo ajnabi u adeegayo, oo laakiin haddana khaa'in wadanimadiisa la taagan oo dadkiisii asagoo il adeeg taagan oo waranaya meesha maan waxaan marinayna. Waada garta soma Soomaaliya waa lagu soo duulay. Wax maanta lagu soo duulayna maa Soomaaliya waxaa lagu soo duulay 74 ka bilaabat dagaalka 77 ahaatee. Macluumaadka sirta aan ogaano anay hadda ka horaan inta kaga hadlay waxaa ka mid ahayd gelistii la gelinayay Soomaaliya haatee dagaalka kutalagal wadamo khaliijka iyo Iran oo markaasi tuidana ku dhex jirtay, iyo wax kastoo iyagana mabaadi ahaanna ku kala duwan, laakiin khatarta ay u arkaan Soomaaliya oo shidaalkeeda soo baxay oo dekedaheedii la kiciyey oo la dhisay oo nolosheedii la isku dubariday, khatarta ay ka soo gelinayso iyaga noloshoodii ayay waxay ku heshiiyeen xukunkii ka taagnaa marka Ciraaq oo bacthiista ahaa oo Arab nationalism ama bacthiista oo maartay Saddam Xuseen oo kamid ah khaliijkii oo boqortooyey oo sacuudigii iyo imaaraadkii wax lamid ka ahay, Iran oo marka Pahlavi iyagana ay boqortooyey haysteen, dadkaas oo dhan oo iyagana dhibaatooyin khaas u dhexayso ayaa haddana waxay istuuseen hadday Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro annaga Persian Gulf, Khaliijul Faris mise Khaliijul Carab ninba suu yaqaan, waxa weeyaan suuqa anaga uu xirmaya. Markaasa Soomaaliya la yiraahday waa lagu garab taagan yahay dagaalgal, Ruushka oo garab u ahaana laga saaray laba dhexda, markaa Mareykankana dad bay ku lahaayeen lobby group iyo system bay ku lahaayeen Soomaalida intana waa laga soo saaray, maxaad oil companies baa jiray beriga laba dhexda la soo dhiyay, dagaalka markay gasheen laba dhinac baa looga baxay, colaadii baa weli socotaa.
wax allaala waxa nagu dhacay oo dhan dowladaha afrikaanka oo maartii kuun jiraanke waa iyagana waa iska qawseer lagu adeeganayay weeyaan in loo dal raacsado geel raacsado maartii markuu soo hidaasayna amel aan la siiyo oo wax weynana loo hayno amal weeyaan wala dhaqaaleyaasi wala yar dhaqaaley kuun jiraanke laakiin dabta colaadda Soomaaliyeed waxay ka socotaa khaliijka weyna lasoo way lasoo shacbixin hadda oo hatta gabashadii iyo xigmadii ma jirto waa mid oo ninka mukhaabaraadka Saudiga ugu weyn uu yiri Itoobiya la wareegta Soomaaliya soo ka hadlay meel oo yahuudda la hadlayo yani macnaheedu waxa ku tusaysaa wixii Soomaali ay ku daashay oo dhanba kontinka salaam salaaxinka salaam soo dhaafay taariikhda aan oo dhanba oo carab baynu nahay islaam baynu islaan nahay waxa baynu islaan lahay guriga inuu waxba ka jirin oo maaratay anagu islaam baan nahay Soomaali baan nahay laakiin wax unna loo degay oo ma'amaraadka laakiin maadaama ay hadda ay anagu ilaa 15 sano horteed ayaan ka hadli jiray inaan marnaba la aaminin wadamaha khaliijka wadi fahamtay Soomaa laakiin waxaa maxalle maanta inay banaanka la taagan yihiin ninka maamul goboleedka ah oo isagoo gobol ka socday intuu ka taga wadankiisii wadan kale tagay erborka intii lagu xiro maxkamad la saaro afar beri kadibna tiirka la saaray xaq bihi adduunka oo dhan buu saa waa tourism waa dhigartay Soomaa laakiin nin shalay saxraada oo isaga maasal guleyda cunahay maasal guleyda maxay ahayd iyo barabarta cunahay la aradtaas cunay jirtay ma xalbiga shidaalka intuu seelay sinin adiga marka shidaalkaada la xiro wax kasta laga xiro nin aan ku leen xarisay ilaahay inaan ka cabsaynin gunna ah aad gacanta u gasho dadkeeda ilaahay heshiiska military ee barbara iyo la wareegitaanka dawladda imaaraadka carabta ee dekedaha Soomaaliya qaybtood ayaa Soomaali badan ay u arkaan gumaysi dadban iyo dowlad siyaasadeed oo imaaraadku ku soo qaaday Soomaaliya waxayse wax walba cadaadeen oo soo shacbixeen faragelinta imaaraadka ee Soomaaliya kadib khilaafkii khaliijka oo imaaraadku si cad u muujiyay inuusan ka gabanaynin danihiisa Soomaaliya dhowr jeer ayuu Dubai shirar ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka kuwaasi oo kala hadlay danihiisa Soomaaliya safiirkiis imaaraadka carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amuuraha dibaddu ay ugu yeedhay Muqdisho inuu yimaado isagoo ka dhaga adeegay taas ayaana waxa ay marada ka rogtay tuhmo la qabo Muqdisho waxaa ciidamo u tababaray imaaraadka carabtu oo ka tirsan ciidamada xoogu ay weerareen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xuntahay falkaasi walow baaritaano ay socdaan xildhibaano iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada ayaa maalmahan iyana ku shirsanaa Dubai iyo siyaasiyiin xilal sarsare ka soo qabtay Soomaaliya cara ayaa laga muujiyey falkaasi iyo imaaraadka carabtu mu'aamarada uu ka wada Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo si weyn ugu foogan arrimaha Soomaaliya oo aana la gaban mowqifkiisa inuu si cad u sheego ayaa sheegay in imaaraadka iyo carabtu ay curyaaminayaan dhaqaalaha Soomaaliya iyo dowladda curdanka ee Soomaaliya bogiisa Twitter-ka ayuu ku soo qoray codsi uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha isagoo sheegay in wixii ka dhacay Muqdisho shalay haddii cadeymo rasmi ah loo helo dowladda Soomaaliya ay erido safiirka imaaraadka u jooga Muqdisho isla markaana ay ka feejignaato tabaha ay u maleegayaan wadamada carabeed kadib khilaafkii khaliijka dowladaha carabta ayaa si weyn galaangal ugu yeeshay Soomaaliya waxayna u kala baratamayaan danahooda Soomaaliya ay ka leeyihiin qaybtood waxay sheegeen in dhowr boqol oo milyan oo dollar ay ku bixinayaan maalgashi Soomaaliya laakiin xeeldheerayaasha Soomaalida ayaa qaba intaasi ay tahay gumaysi horle oo carabtu ay ku soo qaaday Soomaaliya dad badan oo aqoon-yahanna ayaa qaba inaysan carabtu raalli ka hayn in Soomaaliya ay degto lana soo baxdo khayraadkeeda maadaama ay ku taallo meel istaraatiijiya oo dunidu ay isha ku hayso